horta ra'iisul wasaaraha xasan cali qeyre ka karti badan oo ka shaqo badan weli lama soo marin haddana la soo mari maayo intaa kadib horta la soo mari maayo marka waxaan ra'iisul wasaarahana ugu duxaynayaa dadku waa rafaado waa rare gubyoonaye ra'iisul wasaare haddii rabbi ku keenay yaa mid loo riyaaqo shacabku ku raysto hadba meeshii roob badan runkii caleen badan inta rayska lagu fura aan ku wada riyaaqno rabbigay ha kaa dhigo isagana intaasaa leeyah soomaalina waxaa leeyah soomaaliya midnimadu waa inteenan oon iskala sii dhowaano meel kale ma jirto hargeysa ma jirto muqdisho ma jirto waa inteenan oo midowna soomaalinimadu war intaa ma yeelaamse maa diideen yaa midnimadaa ma yeesheen madaxda qaran kale aan la shaqayno waxaan kaloo ra'iisul wasaaraha kula dardaarmayaa xadiis rasuulka wuxuu ahaa ninku aaminay ha qiyaami walow kaana gaal laha ahaadee madaxweynaha soomaali kaala soo baxay oo ku soo doortay intaad la shaqaynaysa ha qaa'imi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh